macalinku waa asaasaha iyo dhirigeliyaha iyo maxaan ku yiraahdaa jahliga mar walbo qofka markaas nagala dagaalamo haday tahay dugsi hoose haday tahay jaamacad iyo haday tahay dugsi sare secondary iyo haday ay tahay markii la fiiriyo malcaamadaha iyo daraasaadka maxaan ku yiraahdaa dugsi quraanka iyo diiniga iyo tarbiyada lagu barto maanta waa 21 November waxaana ku beegan tahay maalinka macallimiinta Soomaaliyeed oo dalka iyo meel ay Soomaali joogtaba laga xuso 21 November waa maalin u gooni ah macallimiinta Soomaaliyeed waxaana maanta oo kale dawladdi kacaanka ee Jaale Maxamed Siyaad Barre dalka ka dhici jiray munaasabado waaweyn oo lagu weyneynayo ahamiyadda uu leeyahay macallinka Soomaaliyeed oo maanta sidii hore aan qiimo u lahayn taasoo sababtay burburkii iyo foodada dalka uu madaxa la galay 1974 bisha November 21 ayaa loo aqoonsaday maalinka macallimiinta Soomaaliyeed waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda militariga ahayd ay si wada jir ah u muujin jireen muhiimadda uu macallinku leeyahay munaasabadan ayaa ah mid si weyn loogu xusayo adduun weynaha meel kasta ay Soomaali joogto maanta oo kale waxa ay tahay maalinka macallimiinta Soomaaliyeed adduun weynaha ayaa laga xusaa maalintani waxaana booqanay mid ka mid ah goobaha waxbarasho ee magaalada Muqdisho oo isla markaa u dabaaldegaya maalinka xusidda macallimiinta adduunka ee 21 November waa maalinta macallimiinta waxa jiray waagii hore ee xukuumadda Siyaad Barre ay jirtay in la weynay jiray la qadarin jiray oo macallinku u lahaa ahamiyad weyn markaan ka sheegay magaca macallinka macallinku waa furaha dunidan dhihi karaa macallinku magma dhihi karo mid dugsi quraan bas waa mid iskuul waa mid dugsi quraan waa mid bilot waa mid farsamo ay nuuc magaca macallinku waa qaali haddii aan soo gooban macallin wuxuu ka kooban yahay 8 xaraf uu kooban yahay oo macalin ma a a a laba la ina macalin waa 8 xaraf waay erey iyo xaraf ay leeyihiin erey waa jumlad laakiin xarafka waa halkan ka magacaabay waay haddii kala qaadmo magaca macalin oo 8 aan si kala qaado maad waxay u taagan tahay mas'uul aad waxay u taagan tahay mas'uul aqoon leh aad waxay u taagan tahay caalim aad waxay u taagan tahay shaah wadaag laad waxay u taagan tahay la taliya laada labaad waxay u taagan tahay loo baahan yahay idun waa iftiimiya naadun waa nusqaan jaahil marka magaca macallimka ka sheekeeyo waa 8 xaraf oo ah mas'uul aqoon leh caalim ah anshax wanaag leh la taliya ah loo baahan yahay iftiimiya ah iyo nusqaan jaahil sidoo kale waxaan goobtaasi kula kulannay qaar ka mid ah ardayda wax ka barta magaalada Muqdisho iyo macallimiinta Soomaaliyeed oo ka muuqata bashaash iyo farxad habka quruxda badan ee ugu dabaaldegayaan maalinka xusidda macallimiinta Soomaaliyeed magacayga waa Miska Cabdi Cismaan waxaan ka mid ahay macallimiinta Soomaaliyeed su'aashaas markii aan u soo noqdo door weyn ayuu ku leeyahay markii la fiiriyo waxbarashada iyo qiimeynta aadmiga waayo macallinku waa asaasaha iyo dhirigeliyaha iyo maxaan ku yiraahdaa jahliga mar walbo qofka markaas nagala dagaalamo haday tahay dugsi hoose haday tahay jaamacad iyo haday tahay dugsi sare secondary iyo haday ay tahay markii la fiiriyo malcaamadaha iyo daraasaadka maxaan ku yiraahdaa dugsi quraanka iyo diiniga iyo tarbiyada lagu barto marka macallinku waa aasaaska iyo furaha aadmiga wuxuuna mar walba u taagan yahay inuu markaas garab siiyo ardaydiisa jahligana uu markaas kala dagaalamo haddii aan markaas uusan macallin jirin jahligana markaas aan lagala dagaalamin inta badan waxna lama qabsadeen horumarna lama gaarin haddii ay tahay xagga farsamada haddii ay tahay xagga waxbarashada guud ahaan iyo haddii ay tahay xagga caafimaadka iyo haddii ay tahay xagga cilmiga sayniska nuucu doonaba ahaadee xag diiniya walaamaadi macallinku waa muhiim marka ugu horreysa horta waxaan baleynayaa maalinta munaasabada macallinka 21 November ahmiyadda macallinka Soomaaliyeed uu leeyahay bulshada waa ahmiyad aad u weyn sababtoo ah bulshadan la'aanteed ma jiri karto macallin la'aan barbaarinta iyo korinta maskaxda ubadka Soomaaliyeed waxaa qayb ka ah oo barbaariyay oo koriyay oo macallin Soomaaliyeed horumarka iyo maanta meesha aan joogno iyo qof kaste mansabka uu maanta hayo waxaa mas-uul ka ah oo keenay macallin Soomaaliyeed marka muhiimad weyn ayay macallinka u leeyahay bulshada inteeda kala duwan.
waxaa laga rabaa to koob base koobad guriga ardayga markuu qadarin leeyahay xushmad leeyahay macallinkana sidoo kale uu haynaya xushmad iyo ahmiida laakiin anaga ahanteena hadda ka hadalno maadaama waxaan soo tarbiyeeyay diinta la soo baray leefarka jaamacadda hadirtan maadaama ka ardayga jaamacad uu yahay waa inuu asiga calaashan ismaha la ishaaji karo oo noqof bil aadan soo hormuud ku haynin anaga macallimiinteena waa booskii labaad ee waalidkeena ay ku jiraan ahmiid gaarna way nagu leeyihiin waayo la'aantooda iftiin nolosha ma lahaan lahayn xafladan ayaa adduun weynaha ka abaabulay ardayda soomaaliyeed ee noocyadooda kala duwan wax ka barta dunida daafaceeda magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxa ay ka mid tahay meelaha sida aadka u weyn looga dabaaldegayo maalinka xusidda macallimiinta soomaaliyeed ee 12-ka Noofembar Anisa Axmed Maxmuud Kalsa TV Muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed